dagaal u dhaxeeya laba maleeshiye beeleed oo walaalo ah ayaa mar kale dib ugu bilowday deegaanka hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeelada Dhexe. Isku dhacan ayaa sida ay wararku sheegayaan waxa ka dhashay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan oo bilowday todobaadkan dhexdiisa ayaa xoogiisa waxa uu qarxay saakay waabarigi tuulooyinka sida gaarka ah oo dagaalku kaga socdo waxa kamid ah Geelgub iyo sidoo kale Koonijiir oo ka tirsan gobolka Shabeelada Dhexe. Waxana labadan beel ay isku haystaan dhul ku yaala deegaanadaasi waxayna isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dhimashada ayaana lagu qiyaasayaa xilligan in ay ku dhowdahay 20-neeyo. Dhaawacyada ayaana intaasi ka sii badan kara. Qaar ka mid ah ehelada labada beel oo Shabeel la hadlay ayaa sheegay in ay aad ugu xun yihiin waxa ayna carabka ku dhufteen in isku dhacan lacag ay ku bixinayaan siyaasiyiin dana gaar kale iyaga oo ku baaqaya in si degdeg ah loo joojiyo dagaalkan u dhaxeeya labada beel ee walaalaha ah. Waxaan rabaa qasaaraha meesha ka jira wax ka dhacay ah intii ku soo koobi karnaa aan baad loo ogyahay ma jirto qasaare baana ka dibto walaalaha waa in si ugu dhaqtiya bulshada dhaqa waxaan baaqaan u diraya awayaasha ku soo jeeda dadka walaalaha ama mad kale ee ku dagaalamaya Shabeelada Dhexe gaar ahaan tuulooyinka hoos imaaya degmada Xadale. Waan gartay ilaa hadda maxaa khasaaro dhimasho iyo dhaawac aad maqasheen? Dhimasho jirta dhaawac jirta laakiin waxa hadda aan soo koobi karo intaas oo ay aan ku dhigi karo ma jiro. Laakiin xaalku ma aha mid sahlan dagaalku ilaa afsina wuxuuya khasaaruhu khasaaro aan ku soo koobi karo ma aha. Markuu waxaan rabaa in dadka si loogu dhaqsuuq badan loogu baxo oo baaqa loo gaaro qof kasta oo Soomaali ah gaar ahaan beesha agaasno nabadoonnada imaanka ugaadka dad waxaa jiro beesha leedahay nabadoonno uqaale leedahay ugaadka leedahay dan lama arko maalinka dagaalka socda inanku isbilay lama arko maalinka dhaafka jirto wixii libaan la baranaya ambay wax kala jiraan la arkaa kamtiihi meel joogto madaxweyne cad sheekh oo ugu sarreeya dadka maanta jooga oo madaxweynihii dadka Soomaaliya waxaan ka codsanayn inuu dhiiggaas walaalaha ee ku dagaalamahay ay joojiyo ku soo madaxweyne waxaan rabaa waa wadada shii waa dad wada dega waa dad wiil iyo waal isku ah waa dad hal meel ku wada hoyda meesha la isku dagaalamaya ma ahan meel dayman ah madaxweyne ku jeelo waa yahay xiisadan dhab dabcan way soo laabatay oo ma ahan markii koowaad tiro dhow jeer dagaal dhacay xal baa laga gaaray haddana dagaaladii way soo laabteen halkee sirtu ka qoronsan tahay baad is leedahay sirtu ay ka qoronsan tahay dadka matelo amba ilaanaadaan amba maradoonahaadaan amba uga saahadaan amba imaam haada amba malaq haada ayaa ka mid ah ka dambeeya sidee bay uga dambeeyaan balno iftiimi ugu dambeeyaan dadkan Soomaalidu dhaqanay leedahay duugul waa farbantifay dadkan dhaqankoodu waa inuu ku baxaa meesha taga oo dhibaatadan maana ku naqatay salkeenu dambe la soo qalna ma aha in kor inta laga masalxo laga matuxo waa iska taga kulli xaaladan xaalad oo uguba ama maalmahanba waayahan dambe ka dhicisay degmada Cadala ayay ahayd oo siyaabo kala duwan u kala gaaraysay guud ahaan beelaha Abigaal haddana gaar ahaan waxaa maalmahan socda in Cabdalla Caroone iyo Agoon yar gaabane inay maalmahan ay dhibaato kasoo kala gaartay maanta ugu dambeysay in la sheegay inay tuulooyin gubteen marka waxaan ku baaqayaa guud ahaan walaalaha degan degmada Cadale iyo nawaaxigeeda inay colaadan soo noqotay guud ahaan inay yacni dadka akhyaarta iyo dargaradka iyo xugaashaba ay ku baaqeen in walaalahaas aysan maanta mudneyn xaaladan lagu jiro wadanka in waqtigan loo noqdo dagaal beeleed oo jufooyin hoose ah marka waxaan ugu baaqayaa labada beelood oo walaalaha ah ee deegaan wadaaga ah in colaadaasi aysan ahayn waqti munaasaba in nabadda la xoojiyo wiil dagaal wiilun baa ku dhintaa wiil kuma dhasho maanta waxay sii maraysaa 34 kontumey ayay gaaraysaa dhimashada guud ahaan labada dhinac marka looma baahnaan leeyahay si gaar ah ayaan ii taabanaysaa dadkaas iyagoo ah dadka aan ka dhashay marka waxaan ugu baaqayaa nabad inay qaataan ana labada beelood beelna ayaan ka dhashay beelna ay tahay reer ayeyday waxaan ugu baaqayaa Cabdalla Caroone iyo Agoor Gaabanaba in colaadaasi ay la soo afmeero oo aysan habooneyn waqti xaadirkan la joogo guud ahaan waxaa ka jiray deegaanka colaad guud oo laga soo horjeeday nabadiidka Al-Shabaab marka in anaga hadda isku soo noqono ma ahan in xoogga iyo xandhada la isku baabiinayo in deegaanka lagu xoreeyo oo hore loo socdo. Wasiirka arrimaha gudaha Hir Shabeelle oo Shabeelle la hadlay dhankiisa ayaa waxa uu ku baaqay joojinta dagaalkaasi isaga oo sheegay
إن مسؤولين كترسن هيرشويلي أي حلقاني قاريان ديك مدى عدالي يسيدو كالي ديقا ندو دقالكو كسعدو labaad anaga wax kasto wajibnu waa wan sameeyayna dhaqankii meesha waan geeyay imaamkii iyo nabadoonadii halkaas ku sugan yihiin anaga waxa shaqeynaa madaxweynuhu baaq oo soo saaray madaxweynaha waxa kale inaana cid kasto arintaas mid taqaan isku xil qaado kartaa meesha tagto in dayalkaas la garab istaago oo madaxweynaha arintaas baaq oo soo jeediyo la fuliyo anaga waxa ka shaqeynaa in iyo duubka dhaqanka iyo cid walba oo talada ka go'da aan goobta geyno gogol nabadeedna aan dhigno anaga iyo mataqaana cid kasta oo mataqaana anaga caawin karto dadka iyo reer waaye marka anaga hadda qof aan si gooni ah u tilmaamayna ma jirtee dagaalku waa dagaal ahliyo mataqaana dadka deegaanka ka dhaxeeyo degmada cadalna waa xigeed dad wada degan oo walaalaha ka dhaxeeyo marka waxa aan cid aan mataqaana aan dhigi karno number 1 ay ka tahay ma jirto laakiin dadku si deegaanka iyo wada dhalashada ay ku dagaalamayaan laakiin waxaan ugu baaqaynaa ciidamada qalabka sida oo goobta ku sugan iyo cid kasta dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle oo mas-uuliyadda saaran tahay inay qayb ka qaataan nabadda dadka siyaasiyiinta ah oo farta lagu gudayo ama shakiga laga qabo waxaan leenahay Ilaahay inooga baqa oo dadka walaalaha ka daayo khilaafka siyaasadeed iyo dagaalkii xabuudda ee dhimashada. Dhanka kale afyaanka ciidanka xoogga dalka Gaashaan la Sare Cali Xaashi Cabdi ayaa waxa uu ku baaqay in beelahani dagaalamaya ay joojiyaan dagaalka, waxa uuna sheegay in dalka uu ka socdo dagaal kale oo si wada jir ah loogu qaaday dagaalyahanada Al-Shabaab. Wallaahi waxa waaye horta marka u horeysa waxaan baaq u dirayaa labada beelood oo meesha ku dagaalamaya in ay dagaalka joojiyaan. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiilku ama taqaanaa kuma dhasho. Dagaalkaas waxaan ugu xunnahay, aad iyo aad baan ugu xunnahay, ayadoo marxalad colaadeed lagu jiro, marxalad mataqaanaa loogaga sifaynayo mataqaanaa nimankan nabadiidka waddanka. Waxaan leeyahay waa laba beelood oo walaala ah, aad iyo aad baan ugu xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalka joojiyaan, in ay dagaalka joojiyaan oo odayaasha labada beelood baaqyada ay la soo jeedinayo oo xildhibaanada iyo beesha mataqaana ay soo wada jeedinayaan in ay yeeshaan walaalka dil, walaalka da, walaalka dil. Waaye ma aantan wax mataqaana loo dulqaadan karo. Waa waxaan aad iyo aad ugu xunnahay, dagaalka ha la joojiyo. Bilowaadanku waa wada hadlaa, in la wada hadlo oo miiska wada hadalka la isugu yimaado, ha lagu dagaalo. Odayaashana waxaan leenahay dagaalka ha xakameeye. waxaa jooga mataqaana gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, madaxweynihii Hirshabeelle, waxaa jooga xildhibaano oo Hirshabeelle, waxaa jooga xildhibaanada golaha baarlamaanka dowladda federaalka. Marka waxaas oo dhan xildhibaanadiina baaq waa direen, waxaas oo dhan waa lagu jira insha allah. Laakiin annakuna baaqeena gudbinaynaa baaqa oo ah baaq nabadeed, baaqaasaan gudbinaynaa oo ah dagaalku inuu mataqaanaa dagaal haboon oo maaragta laba beelood oo walaalaha uu ka dhadhaco uusan ahayn. Dagaalka ha la joojiyo, waana la wada hadlaa, miidka wadahaska lagu soo noqdo. Waxaan kaloo leeyahay duubabka beesha Muduleed waa in ay ku baxaan oo ay kali mataqaanaa labadan beelood dhex galaan oo fadhiga laga koo ayaan maaragtay soo jeedinaya. Ma ahan markii ugu horeysay oo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe uu ka qarxo iska hor imaad noocan oo kale ah, kuwaas oo dhex mara laba beel oo walaala ah. Dhowr jeer ayayna madaxda Hirshabeelle waxay deegaanadaasi ka dhigeen gogol nabadeed ay ku heshiisiinayaan beelahaasi. Dhowaan ayuuna Cali Guudlaabe Xuseen, madaxweynaha Hirshabeelle, soo saaray baaq nabadeed oo ku aadan arintan. Sidoo kale maanta waxaa bayaan baaq nabadeed ah soo diray qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socdo lagu baxo waan beelahaasi dirirtu ay dhex marayso. Safo Cusmaan Cabdulle, Shabeelle TV, Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.